haday markii kugu horeyso oo soo booqatid ay tahay janaalkeena, waxaa kaa codsanaynaa inaa subscribe dhexdid, hadduu videogeena ku qanciyeen waxaa kaa codsanaynaa inaa like iyo comment istaraacdid. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhawaada qayb cusub oo ka mid ah barnaamijyadeena Tixanaha kala socotiin Bakro Fisha, waxaan ila socodsii doonaa anigoo ah Abuubakar Cabdi. Belgrade waa caasimada iyo magaalada ugu weyn dalka Serbia. Waxay ku taallaa halka ay ku kulmaan labada webi ee Safa iyo Dunbi, iyo dooxada Boninian iyo gacanka Balkan. Magaalada Belgrade waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 1.7 milyan oo qof, taas oo ka dhigaysa rubuc ka mid ah tirada guud ee dadka reer Serbiya. 6 bishii Abriil 1941, magaalada Belgrade waxaa ku dhintay dad lagu qiyaasay 2,774 qof, waqtigaas oo ciidankii naasiyiintii Jarmalka ay weerar ku ahaayeen dhulkii la isku oran jiray Yugoslaafiya. Belgrade ayaa ku dhacday gacanta ciidankii Jarmalka, oo ay noqotay taris ay fadhiyaan ciidankii naasiyiintii Jarmalka oo madax ka ahaa Fritz Kirlenberg. Markuu dagaalkii labaad ee dunida uu dhammaaday, waxaa magaalada Belgrade looga haray 15,500 oo guri, kuwaas oo ku dumay dagaalkii labaad ee dunida. Magaalada Belgrade ayaa dadaal dheer u gashay si ay u noqon lahayd caasimadii Yugoslaafiya. Sanadkii 1948 ayaa bilowday dhismaha cusub ee magaalada Belgrade, kaas oo socday muddo 10 sano ah. Sanadkii 1958, telefishinkii ugu horreeyay ee laga leeyahay dalka Yugoslaafiya ayaa hawada galay telefishinkaas oo xaruntiisa ku taallay magaalada Belgrade. Magaalada Belgrade ayaa yeelatay airportkii ugu horreeyay sanadkii 1962, kaas oo loogu magacdaray Nikola Tesla International Airport. Burburka midowgii Soviet ayaa dhalisay kala baxa jamhuuriyaddii la isku oran jiray Yugoslaafiya, taas oo dhalisay in magaalada Belgrade ay mar kale martigeliso dagaal sokeeye. Sanadkii 1999, waqtigaas oo ay ku aadaneed colaadii Kosovo, ayay magaalada Belgrade la kulantay mar kale duqayn dhanka hawada ah oo kaga timid gaashaanbuurtii NATO, taas oo u geysatay waxyeelo culus magaalada Belgrade. Meelaha la duqeeyay waxaa ka mid ah dhismayaal wasaaradeed oo kala duwan, hoteello iyo isbitaallo. Sidoo kale meelaha gaashaanbuurtii NATO ee duqeeyeen waxaa ka mid ahaa safaaradii dowladda Shiinaha ay ku lahayd magaalada Belgrade. Markaan ka hadalno dhanka juquraafiga, Belgrade waxay 116.7 mitir ka sarreysaa heerka badda, waxayna ku taallaa halka ay ku kulmaan labada webi ee Dunbi iyo Sava. Magaalada Belgrade waxay ku taallaa dhanka midig ee labada webi. Laga soo bilaabo qarnigii 19aad, magaalada waxay ku sii fidaysay koonfurta iyo bariga. Markaan ka hadalno dhanka cimilada, magaalada Belgrade waxay leedahay jawi cimileed oo hooseeya. Qabowga ka gadaa magaalada Belgrade ayaa lagu qiyaasaa inuu u dhexeeyo 1.4 digrii January ilaa 23 bisha Luulyo. 31 maalmood oo sanadkiiya ayaa heerkulku ka sarreeya 30 digrii. Belgrade waa xarunta dhaqaalaha ee Serbiya iyo koonfurta bari ee Yurub. Magaalada ayaa wadar ahaan dhan 11 milyan oo mitir oo laba jibaaran. Waxay kale oo hoy u tahay bangiga dhexe ee dalka Serbiya. Magaalada Belgrade ayaa shaqo u abuurta 31.4% shaqaalaha guud ee reer Serbiya, waxayna abuurtay wax ka badan 38% GDP-ga ama wax soo saarka guud ee dalkaasi. Magaalada Belgrade waxaa ku yaalla 2 jaamacadood oo dowladeed iyo dhowr macad oo gaar loo leeyahay oo tacliinta sare ah. Jaamacadda Belgrade ayaa ah jaamacadaha ugu facweyn ee qaaradda Yurub. Jaamacadda Belgrade ayaa dib ugu laabanaysa sanadkii 1808, waana machadka ugu da'a weyn ee tacliinta sare ee dalka Serbiya. Magaalada Belgrade waxay kaloo hoy u tahay 195 dugsi oo hoose iyo 85 dugsi oo sare. 230,000 oo arday ayaa wax ka barta magaalada Belgrade, 22,000 oo macalin ayaana waxbara.
waxayna wax ku bartaan 500 oo dhisme waxbarasho ah, kaas oo gaaraya 1.5 milyan oo mitir oo laba jibaaran. Magaalada Belgrade ayaa waxay leedahay nidaam gaadiid oo dadweyne oo ballaaran, kaas oo ka kooban 118 bas oo iskaga kala goosha gudaha magaalada Belgrade, iyo 300 oo bas oo iskaga kala goosha magaalooyinka kala duwan ee Serbia, kuwaas oo ka baxa magaalada Belgrade. 8 ka mid ah basaska loo yaqaano Trail, iyo 2 ka mid ah tareenada loo yaqaano S-Train. Magaalada Belgrade waxaa ku yaala buundooyin fara badan maadaama ay ku kulmaan laba wabi. Buundada ardayda ayaa ah buundada ugu caansan ee ku taala magaalada Belgrade. Magaalada Belgrade ayaa leh madaar diyaaradeed, kaas oo qiyaastii 12 kilomitir u jira bartamaha magaalada. Madaarkaasi ayaa wuxuu hoy u yahay diyaaradda qaada calanka dalkaas. Sanadkii 2004, garoonka diyaaradaha ee Nikola Tesla ee magaalada Belgrade waxaa ku safray qiyaastii 2 milyan oo qof. Sanadka 2005, in ka badan 2.6 milyan oo rakaab ah. Sanadka 2008 ayuu gaaray eraborka 3 milyan oo rakaab ah. Eraborkan ayaa gaaray sanadkii 2014 inay ka safarto 4 milyan oo rakaab. Bigada diyaaradaha ee Tesla ayaa noqonaya garoonka labaad ee ugu kormishaha badan qaaradda Yurub. Sidoo kale garoonka ayaa noqonaya garoonka labaad ee ugu ballaaran qaaradda Yurub. Magaalada Belgrade ayaa waxay mataanada tahay magaalooyinka Coventry, Chicago, Skopje, Shanghai, Nur Sultan, Dahran, Shenzhen, Skopje, Banja Luka, Zagreb, Kiev, Tel Aviv, Bucharest, Roma, iyo magaalada Athens ee caasimadda dalka Greek. Magaalada Belgrade ayaa waxaa la sheegaa inay hoy u tahay banka dhexe ee dalka Serbia. Magaalada Belgrade waxaa ka shaqeeya 700,000 oo qof, kuwaas oo 120,000 oo qof oo ka mid ah ay ka shaqeeyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay. 60,000 oo ka mid ahna waxay ka shaqeeyaan ganacsiyada yaryar, halka 50,000 oo soo haray ay yihiin dad tukaan leeyahay. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.